shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan bare u taageeray khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku jawaabay maamulka ka arrimaya dalka dariskana ee Soomaaliya kaasoo muddooyinkii u dambeeyay faragelin qaawan ku hayay dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka soo qayb galay isla markaasina halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay barasaabka gobolka Saraar mudane Axmed Maxamed Xaashi maayirka degmada Caynab Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo badiba cuqaash iyo xakaradka kala duwan ee gobolka Saraar kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka cadeeyay inay taageero mug iyo miisaan bari la garab taagan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina waxay maamulka dalka dariska ee Soomaaliya ka arrimaya ay uga digeen faragelinta qaawan ee ku hayo dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland run ahaantii halkan waxaan aad iyo aad u taageersanahay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga jawaabayay arrintii heshiiskii shirkadda DP World waxaanu leenahay waxaanu aad iyo aad u taageersanayna soo dhaweynayna khudbadda si mug iyo miisaan la hadaan nahay cuqaashi iyo waxgaradka gobolka Saraar waxaan saacideynaa hadaanu nahay gobolka Saraar hadaanu nahay iyo waxgaradka gobolka Saraar iyo maamulka gobolka Saraareed hadaanu nahay waxaanu saacideynaa madaxweynaha go'aankii uu ka qaatay shirkadda go'aankii uu ka qaatay hadalkii ka soo yeeray Soomaaliya ee uu ku cadeeyay jiritaanka Soomaaliland iyo mowqifka ay ka taagan tahay DP World iyo imaaraadka saxiix ay kala qaateen halkuu ka taagan yahay iyo inaanay ka noqod lahayn Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal nin yiri ma wada oran nin yirina waxba kama tagin Farmaajo ama Soomaaliya way og tahay ama way garanaysaa wixii Somaliland dalka Somaliland wixii ka soo qabsaday way garanaysaa haddii ay maanta na soo farageliso oo Somaliland soo farageliso de horta wixii waa joogan iyo wax kale oo badan oo siyaado ahayba way joogan waxaan taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi go'aankii uu ka qaatay hadalkii dawladda Soomaaliya wax la walaalka waa wiilalahow wiilashadana walaalahow horta waxaanu ku haynaa madaxweyne ka siyaasisan oo ka hadal yaqaansan oo ka dagaal yaqaansan wuxuu isagu ku yiraahdaa naga kaafilan marka hore waxaanu leenahay ninka tuu joogay aan xil ku ka saarayn ama awood u lahayn inuu gacanta ku hayo ee berbera ka waramaya afka kama hadlina meel kale huguntay weeye cadawga baynu isu nahay cadawgan laga soo sheegay xamar ee la leeyahay wali waxay quudareynayaan Somaliland iyo berbera yaan la yaabanahay waxay isu kaaya keenay oo aan taageerinaa baaqa madaxweynaha ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi ee uu ku metelayo danaha Somaliland iyo jiritaankooda annagoo ah shacabkii gobolkan waxaanu marka hore taageero naf iyo maalaba la barbar taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo khudbadii uu ka soo jeediyay xafladii 8 Maarso halkan waxaanu baaq taageero uga direynaa hadalkii uu soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu kala cambaareynaa hadal ka soo baxaya koonfurta Soomaaliya ee ku hadlayso xukuumadda maxay ahayd tay la ilaaliyo ee ay ka madaxda yihiin Farmaajo iyo Khayre Somaliland isagu waxa weeyaan hadalka Farmaajo tuutu xasleena madaxweynaha dooranay aanu saarnay ciidamada tuutaha nooga gelin waxaanu taageersanahay ama aanu qoriga u qaadayna haddii Soomaaliya mar laba soo noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageersanahay waxa maanta xafladan lagu taageerayaa hadal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay madashii maalintii haweenka 8 Maarso oo uu ugu jawaabayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre iyo madaxweynihiisa Farmaajoba kuwa aan meel haysan ee magacuyaalka ee la soo dhoobdhoobay ee lagu ilaaliyo guryahooda ee magacaan jirin loo sameeyay ee Farmaajo Khayre ka koow yihiin ha ka baxeen baablanaadar shaqadayada hadday ka bixi waayaan halka ay joogan baa loogu tagayaa waxa kale oo halkan
aan fariin uga dirayaa inankan yaree muxuu ahaa la yidhaaho farmaajo qaar baa madaxweyne ka dhigtay inuu kama dhiganane farmaajo wuxuu hayaa waddadii adeerkii dadkan iyo shacbigan halkan jooga waa dadkii diyaaradaha kula dagaalamay xabaalo wadareedyadii ayaynu maanta aynaan weli qaar aasin oo aynaan u tegin waxaan odhan lahaa farmaajo nabadgelyadii wuxuu sugi kari waayey fila soomaaliya intuu ku jiro isagu somalilandna waxba kama jaamac booda cadde warbaahinta qaranka somalilan caynaba